كلية بدد بدن وحوي إلا هذا أنا دبعت دي ماشي وكتاج أنت هاي مالك استوى حبال الدليا وحبال الدعيا وحوي قبلها لك في سنة يا دبعت هتشرت كلية بعد صومالي مر مبارك تمضى في سن غضة أنا كلية إلا هذا مسكحة دي أنه ولي واحد مبدعين بيا كتشران وصفة عن مسكحة عن الله شيلين مركب واحد من رتين دون إن شاء الله وكلية بوقت قصص صعدة وقت يلا صعدة صعدة كلية بأنه ما جاري دون المهن يكوي سيد لأن من وضع كنت وحس بدلو وضع كون نوضع وضع نبضع اللي قلنا الله ذول اللي راح بالبو حاسو صاقب توه رتين يا لكن ده تقدر تيرا بوح بتم بضد ما أنت نور بقى وكش لقينا يدني كيسة وح وح يقلين هم تيران ما أنت بريه بالشدة قبيلة دم بام مرك الله في الصفر الله راح الله يا شاكذ وحوي غير عن دارسنا أنا مستقانيت أنا marka wallahi waa arin taas waa arin aad u culus ani marka markasta waxaan iraa war Soomaaliya waa qoys only family aan nahay dadku meel ma kala jiraan adduunkana maanta waxaa lagu xisaabtamaa dad badiyaa lagu xisaabtamaa iyo imisa dad haysata waad aragta maanta America waa intaas oo gobol waxa weeye dad wada dhasha maahan waxay ku xisaabtamayaan dhaqaalo iyo wax soo saar iyo canshuur iyo wax dalka lagu dhiso iyo wax horumara Yurub sidoo kale waxba iskama gelin waad aragta waa qoys maanta waxa weeye xuduuda male meesha tagtaa waa meesha kale waa iska soconaysa qof kula xagee u socotaa ma jirto marka waxyaabo badan aa jira dadkaniina waxa laga dhaadhicilaya laba qoys oo wada deganun intay isdilaan oo abti iyo adeer iyo eedda isku ah waxa weeye oo dad wada dhashay aho nina hadda ka hor waxaa la yidhi bakhiil oo ahaa bakhiil aan waxba dhiibin oo gacangeed oo ahay oo aan lagu soo hoyan soomaaliduna waa isku soo hoyato markii qoys lagu soo hoydo xoolaha la isku qali jiray marka waxaa la yidhi niyahow bakhiilnimadaadu gacantay ka baxda waa la yidhi see wax u jiraan سيوح بديدة ده حاجة سيكو ده وروحوا يري أنا جب بخيل واه يري لكن بخيل ما ده إذا وح حوجي ده كم ورا يستوي روحوا يري ده كحد ده ورا يسطه أو أتفري سيدا ترى ورب الورن تشه الله كري عدايس كلو ديبو كبعد أنا الله شو اللي يري هذا حاجة كتبت بينا أيام ده ده كقويس نقطة وقصور ده أيام مركب أي أفق هذا نن كافق أول نقطة أبها gabadha eedada ah ilmaha kala dhashay ayaa waxa weeye eedo u noqonaysa ama habar yar u noqonaysa waxa weeye walaalaha walaalkooda noqonaya hawl marka waxa xoojido yir bakhiilnimadeeda dadka ma warsado yir qofka markuu u yimaado asalaamu calaykum yiraa wa calaykum asalaam waxna kuma siiyaan aan yiraahdo yir wax ka sii socda war kale ma jiro marka soomaali haddii la isku soo abtirsado la sheekaysto dadku waa wada dhashay waa wada qoys waa wada famil haddana waxa weeye dhibaata taagan dhibaatada taagan waliba waxay ka taagan tahay qoysba qoysku dhow yahay hudila qoysba qoysku dhow yahay hudila haddana qoysba qoysku dhow yahay waa qoysba qoysku ka dhashay marka dhibaatadaas wallahi ma garanayo ilaahi weynaa hadda naga soo gaaro aamiin aamiin ya rab aamiin waa soo baabeenay waa soo gumaadnay ilaa ay hadda cid shacab ka tahay haweera tima jirto maba jiraysa maba la kala adka maba la kala adka karaba ha walla isku daalay walla isku daalay walla isku daalay walla isku daalay meel bal kale istaaga nin walba intuu daalay wuxuu xaafadiisa ku ekaada hadda bilaalo waxaan weydiiyo abaanka wax badan oo noo sharaxay ninyahow waa tii dhibaatay kusoo gaartay oo dhaawac xun kusoo gaaray ilaahay kaa badbaadiyey ilaahay horta wax loogugu mahadnaqo waaye hadda sida muuqatana waxa waaye alxamdulilaahi waa soo caafimaadaysaa iyo waxaan rabay arintaada waxa waaye su-aal badan aa dul taagan qaabkii lagu dilay shabaabna ma sheeganin oo ma dhihin annaga ninkaas aan bartilmaameysanaynay maxaa kasoo naasacadaada baaritaan ma socdaa baaritaankii gal ma furan yahay mase sidiyaa uuna laysaga dhaafay oo waxaa la yidhi qoladii uun baanta loo saariyaa layska dhaafay xudayfo horta nin weriyaha tahay meelaha wax laga abaaro su-aalaha iyo si fiicaad u taqaanaa horta markii lay dhaawacay hadda waxaa kasoo wareegatay muddo 5 biloodaa kasoo wareegatay bishii 9aad labadeeda lay dhaawacay 9aad 10aad 11aad 12aad 1aad iyo 2aad waa 6 bilood si fiican oo kaamila ayaan dhaawac sidan ku ah alxamdulilah horta dhaawacaaseti wax badan oo ii furfuray dad buu i baray noloshuu wax badan iga baray haddii intaas laga soo gudbo xaaladiisa iyo sababtiisa aan u gudbo
sababta ay wax ku dhaceen ilaa iyo haddana aniguna ma garan, dadkiiguna ma garan, allah musta'aan dowladduna maysan garan. oo qof maanta inta soo baxdo hebel annaga dilnay ku dhahaysa haba yaraatee ma jirto mogti. صح واي دولديننا أود أما قبرت ساس وين وح كسو صاري كرتار هوا يرى تيمجرتو ما عنك اللي داوعي وحبال الشيك شيقي مربو قفبا وحدوش اللو ساراي مروح على القولي يا قولي بلاي مروح على القولي يا قولي بلاي مروح اللي ويلك الدقال مو كجري ويلك عدمي وحكا لدحيسي مروح على القولي يا رقي أميهين. ugu dambayn ee raggiiba ay yiraahdaan annagu wax shaqo kuma lihino meel ay kasoo istaagaan sida la sheegay, laakiin annagu ma hubno. laakiin rag qaraabada waxay yiraahdeen, way ka hadleen oo waxay yiraahdeen annagu kama dambayno. ninkaas odaga afaariis دولة وح قل هي كفر تمجر تعرف كيس باريتان سعود واللهي قلال وافرنايين حرنا فرنا انتو بموقي aniga awoodan hadda aan ku laabto aan wixiiga aan ku sii baarbaara melihi oo aniga ciddii shalay ugaarsata ma aqaano. maanta inaan iska carro hebhebleyo ordo aan dalac iska yiraahdaan iyaduna waxay ii keenaysaa iyadana naf heligniimo kale ii keenaysaa, inaan nafteyda aan sii heligo aan meelaan ogeyn aan dalac sii yiraahdo iyadana culays kale ii keenaysaa, anoo isle tii hore meel ku ogow tu kale uma carari karo. fahmaysaa marka waxay tegaysaa insha allah. horta waxaan waa la ogaan doonaa say wax u dhaceenna waa la ogaan doonaa in badan oo hadda waa la hayaayo ilaahay kuma sabdaraadee xogo fara badan oo wax badanna tusaayo waa la hayaa, laakiin qolada ammaankan uga warsugaynaa xilliga warbixintooda soo baxdo. kolayta tan mid laga aamusaayo ma aho, mid aan ku daba jirno aan ka daba tegaynay noqonaysaa xilligay noqotaba. laakiin wax hadda la ogyaho saas weyn ma jirto, xogal laakiin waa la hayaa oo iska yar. horta su-aashaas waxaan ku weydiinaya waxay ahayd hal dhaqana anaga qabnaa marka wax dhacaan in la yirahdo guddiyaa loo saaray baarisaar socoto, baaristan meeshay ku dambaysa lama yaqaano, meeshaas ay ku dhammaataa. qofku waxaa la leeyahay hadduu ilaahay kaa badbaadiyey ha ka daba hadlin, ha hadlin iska aamus. marka sababtan ku weydiin oo kaliya waxay ahayd bas haddii gal uu furan yahay, haddii raadka meel la saaray, tusaale ahaan maanta ilaaha ku badbaadiyay, maanta daa dhimo lahayd keliya waa lagu awaawan waxaa la dhihi allah naxariisto qoladaasa un dishay lama yaqaana sabab loo dilay. laakiin adigu hadda kuguma hayno, dowladdana mucaarad kuma ahaynin, siyaasad kuma jirin, arrimo kale kuma jirin, arrimahaas bulshada unbaa ka shaqaynaysay. marka su-aashaas aan kuu weydiiyey waxay ahayd sababto maxaa kali fikiraa in qof dhalinyaro ah oo meel iska joogo in inta loo yimaado cadowtinimada intaas leeg xabad lagu dhufto maanta wax gaara uu haystana aysan jirin, waxaaba moogtaa su-aal cajiib ah waa si fiican oo u baahan jawaab aad iyo aad aad iyo aad. Niyahow, horta Soomaaliya waxaani wax ku cusub maa, waa wax mar walba dhaca moogta, sax waay, waa wax la wada og yahay mar walba dhaca, dadka layska dilo, dadka ilaahay kuns daraadee wax sababta loo dilayna lama yaqaano. ninka ku dilay haddaad qabato oo aad tiraahdo walaalo maxaad ii dishay ma ogi kuleen, wuxuu kuu dilay ma yaqaano, ma yaqaano. Xudayf, horta su-aashaas uu ku weydiiyey meesha way ku jirtaa, laakiin waxaanan aniga hadda ku weydiinayn ama hadda aan wax laysku weydiiyo oo hadda waana hadda Xudayfana waa ogyahay wuxuu yidhi ninkii dhintay dhul waa hele kii dhaqmaya xaa dhahdeen. marka maadaaba maanta waddanka wixii ka dhacay maanta uu nool yahay Bilaal Bulshaawe uu nool yahay, kuwii dhintay ama madax ahaa ama saraakiil ahaa ama odayaal ahaa ama nabadoon ahaa ama hooyooyin ahaa, ilaa hadda ee la dilay wax baaray iyo wax ka soo saaray iyo wax barosesaho loo maray iyo wadda ay mareen midna lama hayo. marka nolosheennuba dee waxay noqota hadda wax haddaan ka weydiinaba male waxay noqotaba ninkii dhintay ilaahay hau naxariisto qabrigiisa inta la tago. isla taas ba aniga igu dhacdo aabahay aabahay ba intay usoo baxayn gurigiisa ugu galeenay dileen ilaa iyo haddana ciddaysa disha lama hayo. okay
تو لكن حلو مركز الرمي قبل اما لو اما لو سدلاي لو مترين ابهي سيدا انا هذا قلانق البنايو وهذا البنايو اصلا وعو ان عتكر اه بيش انا كدح موقضه حسابات يا هذا المركز ويري وحيابي جرجره هذا اللي يسكن دفتنا عده دشه ولا سو صاري كره ولا سو واللي هيبي كره الا يحضر لو ما هاي هبل بيتري لو دي ماي سامي انت قفكي لبكاس كو جيستي كوي يماذا او كوي راهدو اما انا ابها دلي اما نكي ربينو كدلو او لسو ادي جي انا قو اها يعفي مالن هرت مالن هرت مالن وا ايمان دوتا ادي الله دمانن وانا اخر حساب تيدا الايمانن وسوغينا هدو لا يراد هدي انا الله أديات ما هو إيمان إنسان إن شاء الله هدو إله إدمو تاو إيمان إنسان أحلى بريا يا نموها فهم إنسان مركا والله نبى مالي تيسا نبى مالي تيسا إيمان إنسان يا الدويدة ده هلوك كلا أتكلم لكن ما هلوك كلا أتكلم اللي تجت ونلاقيه ده أدوين أو نقول بوثو وثو الشقي استمش وتجاي هذه تاسام بينها هذه قناع السيجي هوشي أو دي ترافل أجنسي يا فرتي واحد مميع بحر ما صوت ما لينك هذه ما لينك هذه اللي عنا إيه ده أنتي كنتش بس هي شقين كريس عمرك بسوي حرف ما حول إلهها قصية سيدي إذا نفط مركه هراء وقف كنت نولي هاي ماشي نلاش كوباد وأمان نبي محمد عليه الصلاة والسلام آياته إلى هاي كل هلا وحا كمدها وحا قصية مجال أمنئة مجال أمنئة مرك أمانك وماشي كوباد مالا أمان لو هي سنة قلنا لو مطال الله هذي أدق اللي قبلك سنة يانا وقار marka waa dareemi kartaa qof la yaqaano qof waxa weeye walaal qof la yaqaano gabar wiil wax raba ha ahaado calaamad su'aal aad daba taagan magaalada muqdisho markaad socoto lambar afar markaad jiiradii ka wareegayso waxa weeye calaamad su'aal aad ku daba taalla gadaalaad fiirinaysa goormay kugu dhici doontaa goormay kugu socotaa marka haddaad joogto maanta waddankii qofka jooga waa inuu laba maad damid ahaado inin qorigiisa wata oo inuu wax dilo iyo in la dilo u diyaarsan inuu yahay iyo inuu yahay nin aan hadlin qofna waxa weeye la sheekaysan qofna wax dhihin qofna wax weydiin wixii la yaraa keenna dhiiba oo dowladuhu ilaa dowlada meesha waxa dowlada jinaha meesha degan dowladaha jinkaho meesha degan mid walba canshuurta ay kasoo doonto u yiraa waa iga diyaar wax ka dhexeeya mal wax ka dhexeeya ma jiraan marka arrintu waa waxa weeye nafta dooji mooye nafta dooji mooye xarago laga dawaareeye arrintii ahayd weeye war male waa arrintu waa adkaatay arrintu waa adkaatay waxaan leenahay ilaahay waddankan ilaahay dadka waxa weeye aqligu inuu noo soo laabtaan sugeyna aqligan waa maqan yahay midda kale waxaan wax la soo laabay inuu aanfaba ka dhacdo anu mar kasta aan xusiistaa wiilkii ku dhashay xabad haddana arkayay intuu 15 kasoo gaarayay maalin kasta la isku dilayay waa mahadsantihin walaalahaas oo waxa noo soo diray arkayay maaragtay xabaddii arkayay dilkii guriga markuu soo tooso dugsiga markuu aadayo waddadu dugsiga usii maraya luuq yaraa dugsiga usii maraya mid yaraa aniga waxaan deganaa suuqa xoolaha ilmahayga suuqa xoolaha idgaarreya suuqa xoolaha ahay wixii wax dhacayay wixii laysla dhacayay wixii mahad salaad iyo yaa maalintii la dilayay meeshii waddadii allah marka waxaasoo dhan waxaan xusiistaa wiil yaroo hadda bishii ma xusiisto laakiin adiga 2008 uu dhashay maalin waxay ahayd suuqa xoolaha tii dheeraad ka dhacday oo nimankii Itoobiyaanahed ay soo galeen dad waxaa ku noolaadii dadkii waa laga kala qaxay waxaan ku deganayn adiga ugu yaraan aaga aniga weliba suuqa agtiisaan deganaa adigaba masaajid yaroo u dhowo la yiraahda xerada milatariga intaa la gaarinaan deganaa xerada milatariga iyo suuqa xoolaha waa arrintay isku jiraan marka 20 qoys oo meesha ku hartay oo aan guuray aniga wiil yar hameenka baashii ugu dhashay saddex meen isagoo dhalan hameenka afraad ayay Itoobiyaan kuna soo weerareen oo weerar kale maahan ul meesha iga haystay waxa weeye waxay sameeyeen barnaamij soo qabasho ilaa jugti iyo jacdi hadda meeshan Arsenal ciidamadii Ruushka ka duuli jiro madax filcada laga ridi jiro waxaa laga weerari jiray warshadii baastada oo ay deganaayeen maalin kastii hameen kasta la geli jiray aniga waxaan galnay adiga 20
iyo sagaal qofood, sagaal aan ahayn, 29 oo gabadha nagu ma jirin, 29 nin aan ahayn, 29 waana soo qabteen suuqa xoolaha, waxayna soo fariisiyeen meel jardiina. Nin waalan oo marka silsilad ku xiraa 29 lagu ahaa, 28 fiyow iyo nin waalan oo silsilad ku xiran. بسم الله. markaan meesha na soo fariisiyeen derbi jardiina, saan noo fariisiyeen qoryahaasaan hal kugu hayaa, ninkii waalnaa ayagaa silsiladda ka furay, jeneraalana soo hor istaagay Ethiopiana wuu na wareysanaya, haye wuxuu yidhi meeshan waa degan tihiin, waa meesha nal ka soo weeraro, waa meesha Arsenal ka soo rida xabadda, maalin kasta guryihiina biyo ka cabaan, waxba nooma sheegtiin, waxaan idanka rabnaa inaad tihiin alqaacido ayaa noo xugman, waana laydan laynaya. Intaas markaa afkiis ka soo baxday, ninkii labada gacmood uu ka dhulka dhigtay. Xakiima jirto Soomaaliyeen ya waa maxakiimta ee xilliga Itoobiyaanka 2008 ayaan ku yiray, 2008 maxakiimta sheegay, maxakiimu tagtay, maxakiimu tagtay, waa markay warshadda baastada ku jireen, waa dagaalkii 9-kii bari ka bacdi. Sagaalka beri markuu soo dhammaaday oo warshadda baastada ay qabsadeen oo waddanka caadi oo ila wareegeen oo 9-kii beri oo bahalkii stadio Muqdisho inta la ysku cunay waxa weye wixii la gubi lahaa gubteen, waa oo waddankii toos oo ila wareegeen. Waan xasuustaa oo shiiqa xaafaddeenna albaabka gurigiino aa kaga jireen. Marka sheekan ku wade ninkii waalnaa markuu yiri, markay yiraahdeen jeneraalki aan soo istaago wuxuu yidhi dad alqaacidaha tihiin, dadka meeshan ka soo duula tihiin, adinka biyaha siiya, waaba adinka wax habeen kasta. Marka nimankaanana warshadda baastada degan yihiin, warshadda baastada suuq xoolaan dhibaata inta isku jira, dalcaddiyan joogna annaga. Ninkii waalna labada gacmood inta dhulka dhigtay, ilaa nin wuxuu ahaa ciidamadii militarigii dowladda maxamed siyaad barre ku jiro ahaa, labada gacmood inta dhulka dhigto meeshii xabaddu kaaga dhici jirtay bilaalo oo xirif inta ku sii daayay ninkii jeneraalka ahaa oo isrogo dheg dheg siiyo ku dhiftay ninkii dhulka u dhacay hal mara, ninkii gacanta lagu wada qabtay ciidamadii annagiina qoryahan ku wada qabtay, annaga waxaa noqonay dhibada geedka laa ilaaha illa kaadi laa ilaaha, wuxuuna yidhi allahu akbar, dagaalama alqaacidaan nahay, waana idan ka fasifaynaynaa waddanka, waana idiin dhammaatay maanta Itoobiyaanu injirley laa ilaaha illa allah muxamed rasuulullah, waana nin waalan oo xarig oo silsiladdii gacantay ku wadan ay ka soo qaadeen 28-keeni kale waxaan noqonnay yaa iga dhiga yaa quraanyo yaa iga dhiga quraanyo alla maxaa ka hadalsi doqonnimada nahayda ma wada dagaalano nidhahna waa waalana waxaan dili lahayn waana nala dili lahay oo jihaadan geli lahayn meeshii ninkii hal mar iyaguna markuu lootadii ku dhiftay sargaalkiina dhulka yaalla sargaalkiina xaggaa loola cararay way la cararay asagiina way qabteen annagiina qoryihiina ku qabtay meeshii si fiican markaas kabacdina lama sheekaysan waxaa la yidhi gebigiin waa laydin laaya maanta adduun idan kugu dambaysa markaasna waxaan aaminsannahay oo ayba yeeli jireenba dadka siligay waxay uga roori jireen dhuunta warshadda baastada siligay inta dhuunta uga jeg ku siiyaanay la sii dayi jireen warshadda markuu ku dhex wareegaana goday ku ridi jireen midda kale aaga meel kasta qofay dileen iyo qof god qashin ku jiray waxa meesha yaal meel waa lagu kala qaxay 30 qoys oo meesha aan ka qaxin oo waxa weeye iska kala muleyle noqotay aniga aanke hooyo iyo dad kale iyo waan qaxiyo waxay jiraan markaas ceelasha biya marka waxaan samayna waxay yidhaahdeen haya qabtaad maxaa dhacay 28-keeni nin dheg ku dhaga ninkii iyo nin lu ku dhaga iyo nin maarkii jirtay abaarkun iyadoo dhacday waxa weye roob doono jirto ilmo madax kliimaadin hortaagan markaas ma ciidan kala meesha joogo waa ciidankii Itoobiyaankii oo dhan guutadan oo lagu soo fasaxay suuqa xoolaha dad ka soo aruurisay weye sidii ilmo loox madax saartay roob doon faqul tastaqfiruu rabbakum innahu kana ghafaran ya markii jirto madax inta loox loo saaray ninkii inta madax saas inta loo qaaday qof dhig qabta iyo qof lug qabta iyo qof madax qabta iyo qof tin qabta aan kor u haynaa waanana lugaysii jidkii dheeraayo waxa weeye suuqa xoolaha iyo jidkii warshada anal ku lugaysii warshadda baastadan loo wadaa faqul tastaqfiruu rabbakum innahu kana ghafara madaxaan ku sidnaa madax madax 28 hadduu naga baxsado waxaan isleenahay ee uu dagaal galo oo waxa wey isku day inuu dhaqa way noo sheegeenba hadduu mar dambe qof idan ka mid uu dhaqaaqo 29-kiina meesha laydinku gowracaya midda kale cabsida waxaa noo keenaya godadka guryaha qashinka iridooda ku yaalla iyo warshadda baastada iyo ex control inta udhexeeda waddada geesaheeda maydka ay dileenayaan hamee hore hebel oo soo luga inay dileen dharaad gabar soo adeeganayso waxa weeye halkaanay ku dileen suuqa xoolaha dadku markay adeega soo doonayeen luuqyada waxa u yiilay qoryihii toogta dheeraay oo dhashinka
qoryihii kooda tokameydad ku wadawi ka yaalin waa maalmihii ugu xumeed, waa maalmihii ugu xumeed cabsi adduunka, maalin iiga cabsi badan oo iiga calool xumo badan. Maantaas haddaan toore inka haysta hambidaan dhab inta ku siiyaan aan dhihi lahaa iska dhimo adigana ha lagu dilo. naf maana sugayna faqul tastag furuudeedi waxaana ku geeyay warshadda baastada. warshadda baastada haddiina la geeyay maxaan sugaynaa? Nin waxaa naga mid ahaa aad u cad oo waxa weeye aadna maaragtay maxamed aldi jir waa xusiistaa meelo wuxuu kulahaa koronto, korontiista u ahayo meel suuqa xoolaha iyo soos ka dhexayso wuxuu kulahaa koronto iyo wax. marka waxaan samayna meesha markay na geeyeen qolaana laku aruuriyey, qolkii markii na laku aruuriyey waa casirkii, waa kululnahay oon xunaannahaya. maanta cabaarana lasoo lugeysiiyey meeshiiana laku xareeyey, meeshii markiina laku xareeyey buskudkii xunkaayo ay cuni jireen ilaa amxaara wax kale ma cuntee, buskud xun oo qalalan xun buskudkii waxbay noo keeneen, waa la iswarsado. ninkii horta meeshaanu iska gabiyaaba, ninkii xariifka ahaa ee waalnaa meeshaanu gabya, gaalo i jabaan naga badinayna, calan cirkii iyo dhulkii baa isqabsaday, carar qodoodii aduguba caqladeedee, carar maxaa dhaama, injirey injirey owleeya injirey, nacalaa hooyadiin ku yahay waa wajad baysan yahaba, wuu waraystaba ninkan inuu dagaalamo oo maanta aan wax dilona la dilo u jad baysta. inta geesi laga soo farista leeya naga aamus naga aamus naga aamus naga ciisa dhihi jir ciis ciis ciisa aamus asal war naga tagna calad baa ku dhashay ma aamusayne maafkaana la leedahay amxaaro weliga yaan saaraa jiray ilaa seban seban aan kor ka saarayo muxuu amxaaro ii sheega. nimankii af soomaali yaqaaniin oo kuwa balaayo af soomaali ku hadlayo wuxuu turjumayaa meeshan jooga waa nagu adkaatay. meeshii aan laka buuxshay nin kale oo aad u cadaayo ay uga shakiyeen inuu ajanabi yahay iyo waxbay ku mashquuleen, ninkaasay dhowr jeer la baxeen, dhowr jeeray wax soo weydiiyeen, yaa tahay yaa tahay yaa tahay yaa tahay, adiga qoladiisi waxaad sheegtaa maahide Pakistan aad tahay, wax saasay yidhaahdeen. adiga waagii ameenkii waagu dheeraha ka dhacday meeshii lagu iskaga dhexgaasa meesha waxa weye dhinacana qashina ka buuxo waa qolalay dadka ku xiraan waxa weeye wixii kaadyu hayso meesha kaayadu socotaa war male weesa ma dhowra kuwa waxa weye iyagoo kaadsayo kaayadu ka socotay salaadiina ku jiraan oo waxa weye waa la tukanaya allaahu akbar allaahu akbar ta yeerid waxaad mooda inaan ku jirno iid iid inaan ku jirno iidaysanayno laila subxaana allahi wabixamdihida aad maqlaysa kaliya ragganka waxaa ku jira aan weligood day rabaa salaatiin oon weligood sujuudin subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi cadiimta la daldala laa ilaha ila allah muxamed rasuulullah. subaxdii waagu markau beriyey subaxdii waagu markau beriyey markaan kuu sheegayaa dee inaad xusiistiin kale ma aqaane bilaalow iyo xuseenow dee waa markii uu yidhi ninka la yidhaahdo wadada jidka warshadaha ha la nadiifiyo ninkii odaga ahaa ra-iisul wasaarihii. si fiican waa xusuustaa anig markaas goobjooga ahaayo isku ganaxaya markii dee waa markuu ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarihii ninka la dhihi jiray markaas ana idaacadda la yirahdo Soomaali weyn agaasimo ka ahaa shaqaynayo sheekada kuu dhammeeye hameenkii waagu dheeraa iyo subxaana allahi wabixamdihi iyo salaad joogtaa iyo iyadoo waxa weeye kaadidu war male meesha dhamaa waxa weye iriday u baxday waagii beri waagi markuu beriyaan waxaan maqalnay cabdibilayaal guuxood guuxood iyo hoon aan maqalnay laa ilaah calal uusa la dhihi jiray marka meeshaas calal uus calal uus iyo waxbaa la sheegi jiray calal uusta aadaa loo necbaa calal uustii waxay noqotay waxay noo noqotay dadkii dad noogu sokeeyey kula dhashay kugu aaba kugu hooyaa waxaan taagana caawa waaguba hadduu noo beriyey waa layna leynahay islahayn haddii waagu noo beriyey calal uusta maanta timaadaa dad annaga laftirkeena matoora nala saaray oo waxa weye dadka meesha degan oo dhan maskax kalaa saaran oo askarigii meesha maraankii waxaa nala ka dhaadhiciyay calaluus inuu yaho dad waxaana maskaxdooda lagu shaqaysto waa hore la gataan xabad ma ridno wax hadda meesha 18-keenaas wax dagaalama naguma jirin laakiin waxaan ahayn ha dad matoor iyo maskax la saaraan ahayn. subaxdii nimankii markay yimaadeen cabdibilayaasha hoonkooda markaan maqalnay alxamdulilah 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 ilaahu naga soo gaarsi ilaahu naga soo gaarsi. nimankii markay yimaadeen nin walba waxaa laga qoray magaciisa oo qabiilkiisa niman soomaali cabdibilayaashi iyo askar iyo waxa weye soomaaliyaana laku wareejiyey naf waxaa noogu horreeyda markaas magacyaana laka qoray qabiilaana laka qoray waana loo abtiriyey nin walba xaggaa kasoo jeeda xaggaa ku dhalatay kale ambuleyn war maashanaan ku dhalanay hadda soomaali iyo cabdibilaba ma haynaa haa wa alxamdulilah nafaana soo gashay nolol markaasay noo bilaabatay waana la waday madaxtooye waxaa ku taalla xarun oo meel hoose ah oo waxa weye wax lagu xiraa madaxtooyada ku taalla magaceedii waxaan umalaynayaa inuu ahaa xarunta xisbigana ma ahayn ana waxaa ku xirnaa 16 maalmood xilligii etoobiyaanka 16 maalmood
anu hadde anu bas waqtiga hena waqtigaas aan ku wada jiray meesha waa meel mugdiyo hoose qola waxa weeye mugdiga hoose meesha ma tagtay دفور دفور بتقال دفور نيو دفور كما كان دفور كاس نينك فروها باك نينك فروها ماشي هذه وها ها ما حسيسنا وحسنا ورب كما انغو ان دلاب ان الكسو بخيبا صدح صدح وحن كو خيرا انيغا 22 بري ايام كو خيرا وحا لا سميي ما دابا دادكو اي داد دباته كو دحداي اهايين ميشن لا سو بخشاي ابهي وحا لا سميي نيمان اوديالو نبدونها وحا لا سيي شنشن نيم ولبو نبدونها وحا لا سيي شن قفود انو لا بخو marka aniga shan qof oo shan koy laa tabir markaan ku xiraa nabadoon shan qof oo nabadoon kala siiyaan soo galay sidaas aan ku soo baxay laakiin rag ka dambeeyay saddex saddex bilood ay ku jireen rag aan ka ku indhabeelay oo indho iyagu indhalaana laga soo bixiyay meesha oo ku indhabeel sanadkee waa marka sanadka ku xirneyd aniga waa 2008 2008 Janaayo meesha lagu xiray dhe waa isku waqtiyan banaaba waa marka god meesha markay fureedba waa markaas waxa ay igula xiraa nin ganacsada oo la yiraahdo cabdi rasuux walaa yahru naas kaga saa dhulo kaga saa waxa la yiraahdo cabdi dheere nin li jiray ay igula xiraa meeshu aad ay u dhibadneed waxa weeye waxa la sameeyay aan keebiye malahayn mugdiye ahayd qofka markaa dhawdi laga soo bixiyay inaan dhalaan caadiya maanta in la soo bixiyay nafaqad darro iyo mugdigii markii la isku geeyay indhahana wada dhacay noo dhalaan oo nal hagayaan kala aan la soo bixiyay koy 20 bayaan ku jir koy 20 bari kaliya لكن أفرت فرحان وماشي خصوص جارة إنجليزية أرت إن أنا أرت مال قلة أنا كعرنا إن ما دام أرمسيا صديت اللي هي استي إن وحكروا حرنا وري اللي بوري كلام ماشي كعرنات مت كم إذا جد كهوسو كعرنا أنا جن وحن كعرنا مال قلة أنا كعرنا مركا دور غفوة إلى حرنايين وحيا بها ليا مركا حكم إذا نن كم إذا دتك إلى حرنا أحن وصدي marka nin dhaqtar ah oo meeshii waxaan leeyahay nin dhaqtar ah meeshii joogo marka sharoobant bo inta waxa lagu soo shubay maxaa la dhahay bakeeri inta lagu soo shubay ah waxa la yiri daawadan saddex maalmo daawada qaadanayad waa hal marcab ma fahmt ka soka marka meesha taariikh ay leedahay buug inaan ka qoraan barnaamijka nolosha meesha ka jirtay waxyaaba warwaa isla qoreyna buuggaas inkastoo niyo maskaxdii ay istaamartay oo adduunyo badan oo dambe aan soo maray buuggaas qayb aan ku yeelanayaa waxyaaba badan aan ka ogaa meeshaas ninkii estay xaaladaha xabsigaas waxaa isku aragnay Nairobi waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah maalin waxa nin odaya inta meel ii yimid wuxuu yiri ninkan odaya xudeef la yiraahdo meeshaas laga soo saaro meel fiican oo munaasibkiisa la geeyo marka qolka ilaa iyo 9 qof oo da ku jirto marka waa jay marka qolka soo galay mid ka mid ah yaqiinay wuxuu siiyay karton yar oo siiyay oo yiri xabad ku dhigo ama madax aro jeefo aan ninkii meesha heystay inta soo furay wallahi been ma sheegay biyo oo saas u hayo oo cabaayay oo wajiga faro ana hurday oo jeef markaas wuxuu yiri yaa inta keenay ninkan ana waan adiga soo baad markii la soo daayay ninkii aan waxaan ku arkay low shadow ama umula maqla jiray ninkii aan arkay Nairobi wuxuu la taagnaa marka wasiirkii wafaafinta Axmed Cabdisalaam isla markaana aha agaasimihii hore ama milkiilashii hore Afrika oo kamid aha tii Nairobi ku arkay marka arkay ninkii Axmed Cabdisalaam la balan saray asan wuu la taagnaa ninkii inta habsiyo wuxuu la warxuday fiha wargi waran walaal waa la soo kala cararay xamar cid ku maharin aniga naxdin dhidida ayay maray ugu heystay ninkii maalin kasta ay hanjabi jir waa lagu dilay lahaa ninkii maalin kasta ay caawa lagu la baxaa lagu tooganay dhahay ninkii wuxuu leeyahay war xuseef yaha war xamar goormay ka soo tagtay xamar hab intii si labada dhinac ay dhunkada ay dhunkan maxaa u dhigay weey xamar adan ka soo tagay aniga waa arkay kaayba waaba macnaha waaba yaababa wuu naga tegay cabaar waa mahadsanaa axmed cabdisalaana wuxuu leeyahay waa kugu dhacay waruxaara ninkan kula taagan oo maanta kula joogay qaabku iisa ilaa hadda waa la yaaban hayaa ee siduu u galay markaas wuxuu yiri diyuus daqna waa yiri hadda wacinaa mar rabi yaa naga daday Hudhayfiyow annaga waxaan ku xirnayn meel dabaq wuxuu ahaa laba biyaano ahaa marka biyaanada hoose oo dhulka oo bilaa daaqada oo hoolka waa la dul seexanay annaga qolqol iyo midna kale ma aan lahayn mugdina waa ahayd layrna ma lahayn hoolna wuu ahaa dhulka hoose wuu ahaa Albashiir oo wariyahaadi kula xirnaa
آه أنا marka waxaan ka xusiistaa dadkii nala xiraa, waxaan ka xusiistaa nin ganacsadaa dadka aan si fiican u aqin. Intii de aan national ka soo wada qabto, aan deriska ahayn maahane. اوه ورفافيت بدحتويه هذا نيمان بدحتويه كالو ليرا المبورني انا اقول حرايو ان اسكو ديغان كانو باش انا الكسو ول قبطي، لكن عان وحا هاد دكان نقول حرا نيكاس ليراهدو نيكا ليراهدو عبد الدار او قنعصلاها وحا خصيص تبيا لو كيني جير. انا مالنت اللي يسود داي وحي مالنت اللي يسود داي احمد ديريه او اها فينك بلا هويه اها انا قدامي بلا احمد ديريه وحا كلو كمده عبد الله دير من اللي دي جري اسغنا ان اكمدها بيدبو كحر احمد ديريه اد ويلكي ساد قدامي كحيغان كغول كبنادر احبا نينكا زار ما سياسه وحرنا اسغي حاد حاد وافقدي حاد ادي احمد ديريه على قبطه بيدبا لو خري نور عدي الله من حرس رئيس الوزارة هوري دلك أنا سوي الداعي أنا نور معه عبد انا تبغى تضايق وطبطا صدق نور عبد وكاس نور عبد انت ماشي كتير على مقعاب انت ماشي كتير نور عبد على مقعاب. انا أنا نور عدي سوي الداعي مركا أنا قا أفر قفاضة وسي أرمسي أسوي دو حرام ما بمقعونين بقى انا مركا ماشي انا لكو حري نور عبد ما مقعونين وحا ها رئيس الوزراء علي جدي نور عبد مركي لما مقعابي انا للسوداء مركا برنامج كنبت وحا لي الدنيا واس بالشيء علي جدي هو ده لو قوني نور عبد اللي يراها رئيس الوزراء الله ونحرسته نور عبد رئيس الوزراء أصلاً هذه لبعض تضابط مقعاباً أنا لسوده لبعض تضابط سبب مقعاب تدح تضابط أنا شبه برغاز بلال وحواي يعني قعنت على جود ولا لك حق حاي مدحوينين هذا وي مرح هو قاعد اللي هو اوغاي اللي يلا ولا صدق وحبا وحق كده انا يجي حسوشتي دورته وحي كبل لاوطا لابد كل يسرالك يكبل لاوطا حلقة ابي اللي تلين مركز مالك الصوت لبضة كل سجالك لبضة كل سجالك هاد دير هاي لبضة كل سجالك انا كو اغانا بمودي يو ماشي من حوينك يا دي سيف الجيران استاذ بي قرنسه اولي يا والله والله بالله لبضة كل سجالك يا ترى لبضة كل سجالك تبكي يا مودي لبضة كل سجالك ما لبضة كل